ay ahaayeen dhammaantoodba waxay ugu yeedheen weeraro laga guulaystay islamarkaana ay ku dhinteen laba muwaadin waxayna sheegeen in dambiilayaashii ka dameeyey arrintaasi iiraan ay ka argoosa doonto dowladda iiraan ayaa sheegtay inay xaqu leedahay taageero kasta ay u bixinayso in arrintaasi laga hortago ayna tahay dambi aada iyo aada u weyn oo ay mudan tahay in la joojiyo oo ugu yaraan si dhab ah loo joojiyo oo lagana hortagosi hadalka u dhigeen boqorka dalka ingiriiska ayaa ilaaya hadeerta diidan ayaa layihi in dadkii ay wadamdis dhibaateeyeen iyo dadka adoonsadeen iyo kuyeelayeen uu raaligelin siiyo ayadoo baryihi ugu dambeeyey a soo badanaso wadamada lagu khasbayo inay raaligelin bixiyaan haddana waxaa la sheegay in boqorkaas aan laga soo dhaweyneynin dunida ay u bixiyeen commonwel wararka ayaa xaqiijinaya in boqorka kingicharleska saddexaad uu diidan yahay ilaya hadeerto in uu bixiyo wax loogu yeedhay raalligelintii laga sugayey

dagaalkii darawiishta iyaga dhex maray ee koob iyo labaatanka sanadood halgan daba dheeraaday oo soconayey taasoo ay eedeeda saareen laakiin qaban qaabyaashii ayay yidhahdeen iyo sidoo kale hormuudkii ururkii daraawiisheed ee uu hor boodeysae maxamed cabdillah xasan sida lagu qoray xogta taallo aqalka chetam house ee dalka britain looga taliyo tarbeelka wararka aaa hinca dsaada dadasha qiimaha leh wararka aadhinaca kalena fiiriye kubanaan iyo kubanaan kun oo dad ah oo reer yamana ayaa isagu soo baxay magaalada caasimada yeman halkaana waxaa laga jeediyey khudbado aada u waaweyn yamaniyiinta aqoon-yahankii halkaasi khudbadaha ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in ay carabta kusoo socoto taariikh aada u fool xun oo dhirbaaxo ku noqon doonta mustaqbalkoodana xumee doonta taasoo ah gumaysi aysan iska fulaynin oo ah dhulkooda in la qabsado ayagoo sitay taswiirada hogaamiyaasha ay ugu yaadheen hogaamiyaasha shuhadada ygu yaheen ayagoo difaacaya dadkooda iyo dhulkooda in ay u geeriyoodeen isla markaana ay ku baxeen jidkii ugu wanaagsanaa ayaa sheegeen inay weli ay daacad u yihiin hogaamiyaasha sawiradooda la sitay oo taban ku dhawaa ayaa waxaa caan ka ahaa yaxyinsinwaar ismaaciil heniya xasan nasrallah iyo weliba ninkii loo jiray xaashimi savadiin iyo dhowr nin oo kale oo dhammaantood ay ku tilmaameen inay yihiin khudbadaha halkaasi a ka jeediyeen mas-uuliyiinta ururka talada haya ee sanaca ayaa waxa ay halkaas sheegeen isla markaana dadka coddaahyaal weyn lagula hadlay in carabta ay kusoo socoto dhalinrog aadu xoogan waxaa soo socda dhalinrog waxaana nagu soo socda gumaysi waxaa soo socda adoonsi ayaa laysku dhirigeliyey dunida caalamu carabi ayay u direen baq waxayna u sheegeen in loo diyaargaroobo halgal isugu jira horeyn kuwa la haysto iyo kortag kuwa la qabsa doono waas adalae kuwo waa la haystaa hadeerto oo waa kuwa dagaalamaya sidaa daraadeed waxay u baahan yihiin hiil iyo ho

ama qaab dhismeedka ururka xisbullaahi waxaa arrintaasi markii ugu horeysay siwan u faafaahiyey afhayeenka baarlamaanka dalka uraan wuxuuna soo bandhigay shaxda qaabka uu dhisan yahay wuxuu sheegay in gebi ahaanba hanaanka nidaamku uu kale madax banaan yahysidaa daraadeedna ay jiraan guddi hoosaa dad iska shaqaysta oo magaalooyinka jooga amada ugu dameeya gaara guddigas waa loo yaqaana guddiga golaha dhexe kuwaas waa kumanaan cid taqaana oo dhammaantood waa taqaanana ma jirto cid wax ka qaban kartaana ma jirto waana kuwa kuwa go-aamada ka gaada waana dad wada dhaarsan oo beeco galay kuwaasoo la aaminsan yahay inay ihiin instructureka sidoo kalena waxaa la sheegay in awooddu ay daadegsan tahay marka u horeysaba awooddu waxay leedahay dhaxaltooyo dhexaltooyaduna waxaa la sheegay inay u kala baxdo laba noc markay noqoto arinta hogaanka ee u sarreeya sida sekretaaria xasan saraal aboskisoo kale waxay ku timaadaa doorasho ay go-aan ka gaari doonaan guddiyadaasi guddiga dhexa loo yaqaano kadibna waxay soo mari doontaa jaranjarada guddiga shuurada gudiga shuuradana waxaa sii jiri doono guddi kale oo la guddiga raqbadda oyo go-aanka ugu dameeya gaada saddexdaa jaranjaro maadama arrintu ay leedahay saddexdoo lama dhameeya karo qaarkoodna waaba kumanaan

waxaa lagu tilmaamay in qorshahan qaabkan ay ururkan u dhisan yihiin uu yahay mid la yaab leh waxaana la aaminsan yahay inaysan xamaas xitaa sidaas ka fogeyn taasina ay keentay in weli israaiil maalog walba ay xabado sida roobka ugaga soo dhacayso ogoobey tani waxay u eg tahay midsii tartaa dowladda ciraaq ayaa ku tilmaamtay in nidaamka saanuuniyadda israaiil ey weerrada ay soo qaadeen ay tahay kuwa ay aad ugu khaldan yihiin israa-iil hawadeeda ayay sheegtay in ay kusoo xadgudubtay mar kale ayay ka digtay in nidaamka sanuniyadu uu gebi ahaanba sameeyey weerar aada u qaawan maadaama uu go-aansaday inuu weeraro dalka iraan iyo sidoo kale waxay ugu yaadheen xarumahaasi inkastoo aysn ciraq aysa faahfaahin meelaha loo malan hwahaan laga isticmaalay hadana afayeenka dowlada basiim alwaadi waxauu sheegay in ciraaq ay gebi ahaanba u aragto dulaan aad weyn dalka urdun ayaa sheegay ina dunida ay dooneyso in tallaabo degdeg a qaado si loo joojiyo dagaalka asa daanta galbeed iyo lubnaan si looga baaqso dagaal aad weyn dowlada dalkaas waay sheegtay inay aada uga xun tahay weerarada israaiil a geysanaysa degaas ka socda hase yeeshee dowlada dalkaas urdun ma aysan cambaareenin weerarka isra-eil ee ku qaaday dalka marka loo yaqaano iraan waxaan halka ka garan kartaa dhinacay jirto wadanka kuweyd ayaa iyaguna waxay si weyn u cambaareeyeen weerarka isra-iil waxayna ku tilmaameen dembi dagaal oo ay gelayaan iyo xadgudub ururka awooda badane xamaas ayaa sheegay in hawada wadanka iraan in la fadqalaleeyey laguna xadgudbay ee keeni doonto in khatar la geliyey dadka muwaadiniinta iiraaniyiinta sidaa daraadeedna cidda mas-uuliyada oo dhanqadaas ay tahay maraykanka

ayaa iyaguna waxay sheegeen inay tani tahay xadgudub aadau weyn cumaan iyadu waxa ay la saafatay dalka iran ayadoo ay yihiin wadamada frtrsk khaliijka goorsiwas sacuudi arebiana warkiisa waa idinkii maqlay cmaan waxay ku tilmaamtay weerarka nidaamkasnuniyada a qaadeen ina tahay isballaain talo oo ay ku gaadheen <accent> inay sii fidiyaan colaadda isla markaanay xadgudub ku sameeyeen hawada wadankaasi dowlada dalkaasi cumaanwaay cambaareynaysaa <zXS> habdhaqankan foosha xun ee colaadbaahinta dowladda mareesia ee wasaaradooda arrimaha dibadda waxay sheegtay in xadgudub sharciga caalamiga ka dhanka iyo mid ka dhana oo ku xadgudub ah wadanka iiraan intaba u dhacay maleesia waxay u yeerisaa in sida u rasaa badan colaada loo joojiyo loona joojiyo ayaa layii isku gadaanka lagu gadaaman yahay bariga dhexe oo la jeedo inay nidaamka anuuniyad ka waantoobaan arrimahaasi ururka xisbullah sacadigii ugu domeey weerarada ay qaadeen waxaa kamida shan bogcadood oo waaweyn oo deegaan ah oo dadka anuuniyadu ay degan yihiin ay ku ekeeyeen weeraro war qoraal ay soo saareen ayaa sheegeen in deegaanada laga haysto dadka falastiin iyo dadka carabeed ayay ihaahdeen ay saacadii ugudameyaan tallaabooyn aan ka qaadnay banaanka deegaanka karyood ee u dhow xayfa waxay noo noqotay bartilmaameedkeena kadib markiidhaqdhaqaaqyo xuna halkaas ka jireen in kastoo la sheegay in goobo shacbay weerarada ku qaadeen haddana ururka waxay ku andacoodeen in siwsa siyaasadda qaniya qaniya kaafujisa ay tahay kitan keliya ee lagu gangaari karaayo waasi hadalka wdhigeen tani waxay imaanaysa iyadoo maraykanku usacabtumay weerarka ay israaiil ku qaaday iran inkastoo marki hore uu sheegay inuu gebi ahaanba uga digay inaysan weerarka usan noqonin mid ballaaran ogoobiy waaxda gaashaandiga dalka marykan iyo xogyaha gaashaandhiga ayaa haatan waxauu sheegay in ay weli ay siyaasadooda loo yaqaano isku gudbadda ama gidaar oo ahaanshaa ay sii wadi doonaan iron clad sida hadalka loo dhigay dhanka kalena waxaa la shegay in cabsi aada u xoogan ay soo food saartay israa'iiliyiinta dadyow kaladaduwan oo dadka israaiil u hadla isla markaana difaac e baraha bulshada xaanka ka ah ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in la sugo waxay ugu yeedheen colaad aadu buuxda alka qaarkooa ku baaqayinlasdejiyo cabsi aad u xooganya magaalada talaafiif buuxisay dad badan ayaa aaminsan in cabsidu ay tahay mid lama huraana maadaama la arkaya iyagoo humbulhumbulleh intoodabadan y madaxdooda maalmihii weerarka lagu qaaday ee october horaanteedii sidoo kalena ay jiri karaan weeraro kale hor leh

knniyada tenisia ayaa iyaduna ku tiraabtay in waxyaalaha <laughs> ay buunka u yeedhinayso tahay colaadda weynaata ee nidaamka israa-el ay doonayaan inay duniyada caalamy islamia takhantakheeyaan kuna khasbaan taasoo ay sheegeen in mas-uuliyadda oo dhan ay noqon doonto mid ka dhalataan ayay yidhahdeen mas-uuliya darada foosha xun ee nidaamka sanuniyada sii socda iraan ayaa waxa muuqata inay caalamu islaami inta badan wadamada caalamuislami ee taageero lahaadlay ey ka heshay marka laga yimaado ayaa wadamada ayagu taagta daran ee arintan dhinacna iska taagin iyo kuw ayagu caddeeyey in xitaa ay taageersan yihiin xataa kuwii cilaaqaadkalalahaa isra-el ayaa la sheegay inay markan ku dhiiraen israil ay cambaarayaan waayo waxay u arkaan arintan inay tahay digdigleyn hor leh يدباتين آد حوغن اوين اما نالا في نسبة هاي تسوى قولي لوردي سي سيسي عسري وحونا كويا لاحا فدا وسلاني مقالة وحلو وحلقو دياريا فرقل صدح قل يلا باقل او دمان توت سيهير سرع لوردي سي, سي. وقوري عسري اح او لوردي مي يقوبها وحب رشادا عبادة دا كيم كي اسوين بول كي يولي بادا جدي كل اوردن قابت وافرس مقالها وحانا كودو اسبتالة دو قوان اكسان هي مولاشا دالكا كان يكوه ومشقول كبادن اي وستي جدي سارسان hadda la xidhiir shirkadda arbengalow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqon kartaa xaruntooda